السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وقرنتي waxaan rabaa inaan salaamo guddoonka labada aqal xildhibaanada labada gole guddiga la socodka dib u eegista dastuurka guddiga madax bannaanina dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ururada bulshada iyo saxaafadda sidaas oo kale saraakiisha iyo ciidamada amniga intaas kadib sharafa iyo taamaanta inaad kala soo qayb galo xildhibaanada ama doodan waxaan aaminsanahay inaan marayno marxalad muhiim ah oo u baahan in la tilmaamo waxyaabaha keeni kara qaranka inuu hore u sii socdo geedi socodka dowladnimo oo hore u sii socdo waxaan rabaa marka inaan ku bilowdo waxaan u maleynayaa inaan ka wada dhirigsanahay waxa ka dhacay Addis Ababa kulankii ugu dambeeyay African Union oo ah meel martida Afrika ay ka wada qayb galaan si siman oo aan loo fiirin yaa coltihiin iyo heshiistihiin dowladda Itoobiya dhaqanka ay ku kacday waxa waxa dhaqan ka baxsan diblomaasiyadda darisnimada iyo maxaan ku yiraahdaa sida la rabo hadda Afrika inay wada jaan qaado marka waa cambaarayna ficilkaas intaas markaan ka gudbo waxaan rabaa inaan aado arrimaha dastuurka dastuurku waa arrin muhiim u ah dowladnimada muddo dheerna waa soo socday waxaan taageersanahay ama anuguba aan taageersanahay in la dhammaystiro waxaan rabaa warkaas inuu aad u caddaado dastuurka in la dhammaystiro laakiin hadda marka aad fiiriso ma dhammaystiraa mase waa bedel dastuurka hadda waxa ku socda waa bedelka laftigiisa waa la ogol yahay laakiin waxaa la rabaa wadiiqadiisa in loo maro maalan waxaa wax laga bedelay 45 qodob iyo 97 faqradood waxaa lagu soo kordhiyey 19 qodob iyo 94 qodob oo aan ku jirin asalka dastuurka sidaas oo kale waxaa la tiray 3 qodob iyo 26 faqradood oo ku jiray dastuurka asalka ah taas waxay noo cadeynaa waxa aan ka shaqeynayno waa inaan bedelnaa dastuurka dastuur haddii la bedelayo wuxuu u baahan yahay nidaam ka duwan dhammaystir wuxuu u baahan yahay la tashi ka ballaaran intan ayuu u baahan yahay taas waa nuqdada labaad waxa waaye dastuur waa heshiis ummadeed oo keena inuu hana qaado nidaam dadku ay raalli ka wada yihiin waxaan wada ognahay maanta dastuurka tabashooyin badan in laga qabo waa la soo jeediyay hadda waa socdaan dastuurka ujeedada loo sameeynayo inuu keeno midnimo waxaan aaminsanahay meelaha qaar inuu keeni karo dhibaatooyin aan laga fikirin oo keeni kara in la sii kala qoqobmo annagoo xildhibaano ah oo nala soo doortay oo deegaano ka kala nimiday oo ah hay'adda kaliya loo dhan yahay oo dadka Soomaaliyeed u dhow yihiin ma aaminsana inay sax tahay inaan ka shaqeyno wax keeni kala qoqobnaan ayadoo lagu xalli karo arrimahaas hab nabadeed iyo wada hadal maanta waa taariikh annagaa joogna qaranka waana la soo gaarsiiyey waxaan nagala rabaa inaan ka fikirno maxaan u reebaynaa carruurteena soo socota iyo kuwa joogaba waxaan rabaa inaan u gudbo intaas kaliya ma aha waxaa ku jira dastuurka in la bedelo qaab dhismeedka dowladnimo ee dalku uu leeyahay nidaam baarlamaani aan ku soconnay waxaan u guuraynaa nidaam presidential ah 60 sano waqti ka badanna waxaan ku soo jirnay nidaam baarlamaani ah nidaamka baarlamaaniga ee aan ku soo soconnay intaas waa hanaanka isku kaynahayay ilaa hadda
qarankan burburkiisuna waxuu bilowday maalintii sharciga la laalay hanaankaas la laalay ayuu bilowday hadda baarlamaankan iyo kuwa ka horreeyey weli awood uma helin inay waajibaadkooda si furan oo xur ah u gutaan mar walba waxaa ku dhex jiray faragelinta fulinta waxaan ognahay dastuurkan loobinkiisa iyo hadalkiisa kama imaanin baarlamaanka waxaana la rabaa inuu ku dhammaado dastuur aan madaxweyne dooranaynin xukuumad ansixinaynin sharciyo sameeya bes nidaamka presidentialka wuxuu u baahan yahay tala intaan ka ballaaran haddii la beddelaayo hanaanka dowladnimo waxay u baahan tahay wadahadal intaan ka dheer inaan galno waxay u baahan tahay in golo loo fadhiisto arrintan hadda socota waxaan hubaa inaan wada fahamsannahay inaysan ahayn arrin caafimaad qabta oo ka shaqaynaysa midnimo ummadeed waxay ka shaqaynaysaa dara khaasa dastuurkan waxa keena inuu soco waayo waxaa ugu weyn madax ka dhex raadinaysa dana khaasa mithaalan idin siina dastuurkan waa ogtihiin xilligii aniga aan madaxweyne ahay dowlad ku meel gaar ah madax ahay waa laga soo shaqeeyey hal koomo ma codsanan lagu daro kaliya waxaan ka shaqaynaynay hay-adaha loo xil saaray inay dhammaystiraan dastuurka ciddii qaylo qabta inaan la fadhiisanno meeshana lagu soo gaaray maanta oon ognahay biakmalihi inuu ka imaanayo hay-ado kale oo ay ahaadaan baarlamaanku inuu koontaroolo maanta oo dalkan xaaladda uu ku jiro aan dhihi karno 30 sano oo lasoo dhaafo lama soo marin waxaan wada ognahay soomaaliya iyadoon dowlad lahayn ama dowladdu ay ku meel gaartaa soo martay lama hawaysan deegaan soomaalida in la qaato waay maanta loo hawaystay ma mas-uuliyadna saaranaysan ahayn inaan waajahno xaaladaha waaweyn oo ka mid tahay dalkii oo la qaadanayo ma mas-uuliyadna saaranaysan ahayn inaan waajahno xaaladda amniga ee ka sii daraysa maalinba maalin ka dambaysa ma la socotiin ciidamadii qaranka ee muddada dheer la soo dhisaaya maanta xaaladooda meesha ay marayso ma la socotiin xaaladda cadowga meesha ay marayso ma la socotiin sanadkan gudaheeda in atmis ay ku baxayso waxaan maanta isku hayna meeshaan madaxweyne Sheekh Shariif ani waxaan aaminsanahay macna ma samaynayaan way waxa macnaha samaynaya waxa waaye inaan abaarno targetka madaxweyne adigoo mahadsan aad ku sharfayno ajinta inaad ku soo noqotid waa maasanta gudoomiye mudan aliya marwooyin haddaan caqligeena furi weyno oon abaari weyno waxa nagala filaya maanta waxaan ka hadlaynaa gabdhaha 30 la siiyo iyo lama siinayo ween ani waxa ila tahay aan u soo jeesano waxyaabaha muhiimka ah oo horitabinta ula qarankan 1 2 3 ali kara number 1 amniga noo ah ama number 1 waxa noo ah dalka la kala qaadanayo inaan ka howlgalno aad waxaan u dhaliilaa habka amnigu u socdo aad waxaan u dhaliinaa habka midnimada qalinka loo ilaalinayo ma aaminsan sida hadda wax ku socdaan inaan meel ku gaari karno dastuur ku ansixi karno dawlad ku dhisi karno qodobkayga u laabana in laga guuro nidaamka baarlamaaniga oo loo guuro nidaam presidential waa ognahay isqa qabsiga jira ama imaa kara waana soo mariyay laakiin xalku kaliya wuxuu noqonayaa in la sameeyo madaxweyne ku xigeen option kale ma jira miya option kale jiraan option ka jira waxa waaye ra'iisul wasaaraha madaxweynuhu soo magacaabo hadday wada shaqay waayeen ha fasax waa option waxaanu xaqiijinayaa dan weyn oo ah labada hay-adood madaxtooyada iyo maxaan ku yiraahdaa golaha wasiirada inaysan
mataqaanaa isi saarayn maanta la joogo ma xukuumadda dhib lagu qabaa oo dowlad ka qaadanaysa ilmaan qodobka afraad waa la gaari doonaa sagaalan ku agnahay maanta maaragtay intaasaan ka hadalno markii la gaaro waa maasanta gudoomiye ka hadli doonaa markii la gaaran ka hadli doonaa waa maasanta gudoomiye marka ani waxay ila tahay mudane aliya marweyn gudoomiyaga waa sharfa waana mahadsan yahay laakiin runtii waxaan u baahannahay mas-uuliyadda nasaara maanta ani halkaa maanta waxaa u imiday tabri'at adima inaan meeshaan ku mashquulo uma imaanin 30 maal laga dhigaa mase 20 siidaa laga dhigaa gurigaan aan ku xirannahay jawi gaar ah ka jira bannaankana jawi gaar ah ka jira dadku waxay dareemayaan khatar waxayna arkaan exaambulo hore u soo dhaco adduunyada kale ka dhacay marka waxay ila tahay baarlamaankan asagoo sidaana oo awoodi leh ayuu shaqayn la'yahay oo fulintu ka dhex bici la'dahay marka la yidhaha waa laga guuray oo waxaa loo guuray nidaam presidential ah waxaa ogaa doontiin tala ma yeelan doonaan aad iyo aad waa mahadsantiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu